bay idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Allah idinku duwo garashadan Allah Sacuudi. Intaa kadib barnaamijkayga waxaan doonayaa maanta inaan toos u galo aniga oo ka aadaya waxa baryahan soo noqnoqotay kelmad aan aada idaacadaha uga maqlo oo cawaantu ay halhays ka dhigteen, taasoo la yidhaahdo tanasul. Madaxweynuhu waa tanasulay. Taasaan doonayaa inaan baro cawaanta iyo ficituuga, aan macnaha fahansanayn qaran leeyahay, dal leeyahay, dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, balse la hindhisaa qabyaalad iyo qof jeclaysi abtirsiyana u yeela shaqada qofka, sida madaxweyne, kuug, baylood, bangaariye, askari, ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo wixii lamid ah, abtirsiyana u yeela shaqo. Cawaanta noocaasi caqligoodu gaaban yahay. Waxay yidhahdeen madaxweynuhu 3 jeer buu tanasulay iyo 4 jeer uu tanasulay, taasoo aan aada ugu qoslo mararka qaarkood aana u aqaano daaca qurumka aan caqliga ku dhisnayn, faham la-aanta, aragti la-aanta iyo qaawanaanta maan iyo mushkiladda haysata ee aan isleeyahay trauma dhaxalbaa mise waa qof aanu ku dhisay qofka. Tanasulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynahayga aniga ah, tanasul ma waxaa la yidhahdaa horta tanasul aan qeexno? Tanasul ma waxaa la yidhahdaa danaysi? Mise tanasul waxaa la yidhahdaa wax aad leedahay adigu aad haysato oo dabeeto aad qof kugu qabsaday bar u sii deyso? Tanasul waxaa la yidhahdaa wax adigu aad leedahay ama aad qof isku haysataan oo aad daacadnimo barka adigu kaaga ama lahaanshaha adigu kaaga aad sii deyso. Horta waxaan waa qaran Soomaaliyeed oo qofna iskama laha, waa wax wadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo tanasulkooda qof wax ka tanasuli karta iyo qof looga tanasulayo iyo tanasul waxaana wuxuu iska leeyahay ma dadku waxaanay kala garanayn qofku wuxuu leeyahay iyo wax la wada leeyahay. Qaranka oo madaxweynehu haystaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka bay u haystaan muxuu ahaa lahaanshaha waxan oo qofku ay leeyahay uu ka tanasulay. Waa qodob khiyaano ma tanasula, khiyaano ma tanasula, waa su-aal madaras Soomaaliyeed dhex taal. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen qof iyo cod wax la yiraahdo, waa barnaamijkan meesha uu ku aadan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen qof iyo cod ay uga baxaan dalkan iibka ah ee Imaaraadka, Kenyaatiga iyo cadowga faraha badani ku hareereysan yahay ee xildhibaanadiisa iyo muxuuha ishaga iyo mas-uuliyaddiisa ayuu ay la wareegaan iibsadaan si ay ula dagaalamaan istaraatiijiyadda dalkani leeyahay. Dabeetana waxaa looga bixi karaa oo keliya qof iyo cod aan xildhibaanka la iibsan karin. Waxaad wada ognahay oo aan la soconaa waa tanasulka waxa lagu tilmaamaya eh in qof iyo codkii baarlamaanka la soo mariyey, la sharciyeeyey, ra-iisul wasaaruhu akhriyey, madaxweynuhu saxiixay, faafin rasmiya la geliyey, sharci dastuuriya u noqday, guddi madax bannaan oo haddii alla idankeeda leeyahay doorashooyin oo aan laga murmi karin, oo haddii alla idankeeda leeyahay sharciyana waa tii loo sameeyey oo waynu daawada ogeyn. Madaxweynuhu hadduu wax ka tanasulaya kaasuu ka tanasulay, yuu uga tanasulay baa marka la doonaya. Naftiisu uga tanasulay, isaga naftirkiisa. Naftaada wax uga tanasul, anigu weligay adduunyada meelana kuma arag. Adduunyada waxaana ku arag hebel waxbuu ka tanasulayo naftiisu uga tanasulay, aniga waa iko. Waxaan rabaa inaan cawaanta u qeexo dadka Soomaaliyeed caqligalama sheegay. Waxaan sheegayaa cawaantan ka hadlaya lahanta cawaas. Madaxweynuhu waa tanasulay nicda gura dalka diinta iyo dadkaba lagama tanasuli karo. Marka koowaad sharciguna kaasuu ahaa, kaasu intaasuu dhowraya sharcigani. Kis macalin meesha la yidhaahdo dhuusamare balaayo kow wuxuu kasoo qaatay qolkaas galaan iri haye 300 bay yiraahdeen haye nimankeena waa inuu tanasulay berigii aan lahaa waa khaa'imin oo yaad uga tanasushay. Yaa uga tanasushay, yaad u tanasushay,
نمكن معي بيئين معي هاي نمكن قرابتي هاي نسوا ما ها قد بيتنا تكيني يو إمارات دي تبدو كل شيء ما سيد عساها جن كل جن هلا تجي أقول كل لقو وأنا كوه ده راعي بقول كيبا سديد يس سديد سوالف واتي كوه راعي قد بيتنا بنان كلامي بنان ك بال نمكن لدي قد بيتنا يجي بانو تلوسلو وإمارات كي كياتي هذا الشيء يسمى أو تنسوشي كياتي إمارات أو تنس يال دبر اللي في نمبر ون أمريكا ما يجي بعد دبر اللي فيها ما سجي شرع دورها أها الدل كان إلى لني النمبر كي إلى لها عدو الدل كي إلى لها أسد عليه الشقاء وهي سجل في سبعه تلاقيها عيدا كقلب كسيده إلى ليها شرع يا الدل كا لبا يو ريبرزنتيف كا وجهة أما موخة أما جلاجة قرن كان موقال كيسة سويتها ما هي يا دبر اللي في أمريكا دبر اللي في وايد وأنك هي أصلا راي وأنك هي أتناسلي سيدا أولي هي سوي أفكي سكلي هي إمارات يا كي دني يا أمريكا أحمد وبقي الريان يا قبيلة مريحان عن جعل هاي أقعدين يا مشرتين النعب هاي ويسكوي ما نسي واحد كبرن ما يمانس يا الشخص يبان جعل هاي فرماش اللي يلا ده أحمد وبقي دني بان الشخصي أنا أما قبيلة أنا نعبه أنت ما بيمان إسا واحد كبر أنا ما إيمان إسا وحي أنك وحي وكنت ونوش يجي اللي قلت له سنة هدول سووا كنت نزله كان يجي إمارات نزل مع كان يجي إمارات مركز مركز يدني يا أحمد ولا حق ذي هنا محي عين مركز يفرماش وقلت نزله محي كوفي عين وحصل أنا معك أنا مركز دم تجارك هاك يعني سدم تجارك أنا ضع مركز تنزل مقدشة لسقويمت برايير برايير إيه هالكي لغوهم كي إلما جاكسن دمير جاكسن معها كي جوهر جوهي دوفار جاكسن دوفار فقنديدة كي لغو آمني قل مدو قاد مودي دوفار قل بيه كوشرة قل واحد اللي لده ورت بيهو قلان بيه انت كدرك قل كي نحتاجن دوفار جاكسن يا إلهي كي ماشين جوجي وديلي كورة يا معها إلهي جاكسون كي جوجي بيدابو هذا بديلو كوري أترياني وردين هذي وان كلا إني أنا فكر سد حدا سو أنت صوقاتي محام وحال ما كنت أنا سليم مركز وصوقاتي وعند درجة البناء أنا أدم قام كل وادي هاي وقصي وهو هاي استا دي إف كي دوردي فدرال كهين جود جودي كو سد حدا نعس سد حدا لبيب الضفار جاكسون دمير جاكسون يا إيلاي جاكسون أفرتو دو قدنا وهي سيا تهضى وقد جيسي ودولد فدرال كقد جي حرول هيدا كو كي الضفار جاكسون هدي لا يكون ريا ماشي اللي ده ده اللي ذين كذا اللي هي ماشي اللي ده قلمو قد جي لا يصير لا قانتي سو كويس ده قد جي هرشة بيالي دمير جاكسون قانتو كويس ده يا كيسي يا كي إيلاي جاكسون أفرتي بو هايستا أفرتي أيوة استا محيو قدر استاني مركبة تقعنا أو كن فكرة يا تي وقوي أي دمقود وربعينو يلادو يساو حي قولد قولد دمقود واما يقو واشن قدي سو ماردين شن تقدي واشن تا وماشا أي شن ميرودي حلوانا أسيقر رأسا waa asiga raacsan oo asiga wuxu dhisaaya oo meesho ku soo dhisanay awaantu hadde waa waxan isirna lahayn abna lahayn aqlina lahayn damirna lahayn dadnimana u dhalano awow awalba awaan ha ka soo jeeda aqli ma loo laba xishoodana dib inta u noqdaan isma yiraahdaan war waxa wal iska daaciyaan moogta awaanku aqlina iyo ficiitu ficiitu iyo awaan aqli ma la intaas dhaafsiisan dadku inay ka daba tagi karaan wax waligaa kama warab ما تنسوا الباء مركو انت سوقات او دوري انو كرسو كان كو الاشل وضو فارش اكسان قد دي قلمدوك لغا سوقا دي لها اما اما حل بانا دي لغا كين لها اللي قد دي انو واحل دي بانا دي بانا دي سيان ضو فارش اكسان دمير اكسان لابا ميهين او هير شبال ايه دي لغا كورو يهي ماشا اللي رادا قلمدوك ايه لاي اكسان مثل هذا دليل كوري هي معها خنفر قلبه سدح ميهم دي إف تقدر أفر ميهم كوي إسحاق
شن ميين شن مركيين متنسله يو تنسلي عقلي يرد عوانت أول أنا عوان عقلي كسوقيني ما الحوينه واكي تنشلي ما الحوينه صدح جارو صار تنشلي ما الحوينه ما تنش الأضغون اللي ذتي الله وعوان وحما عقلي قال لك هاقد عقلي قال لك هاقد إلا هو وح أنا بسنتي وراد ضدك ضدك وقول تبرتي رادو تربي سيال هو على أنت جد هوست ولا فريستو ظلمي قال يا معصني ماذا يا اللي دنانتا يا قف تاجريستا يا واحد اللي سكدله يده بك عدو ذا يا عقف يا عف يا عفت الضمبة وراد هاي وعند ذلك هو ضل كني ذلك وين هو ضل لين هاي أوانو حرقل هل لقوا حنان أيو أنت صد حق ولا ذا هاي بلاي هاك وقاد أم صو أفكار قبو ما نعم وين ما كان أشتري ما نعم ورمحيو تنسولي قبل كبراد الوهاد كنت رجل أي مركب إنه هذا كدر سدح يتوان كسو قذب قذو هذا نرى بحل دبان هذا كي إيمانا إنه هذا كدر سدح ترسى مركا انت كاريطو ومدى الصومالي هذا وحقه لها دالك اللي دور شاكسو قران معي هاي سلامتها غانين مركا وحي هاي ستان كسما يوغلا كو وحي هاي ستان أدي لي كورو يا ماشا اللي رادو جب ماشا اللي رادو أدي لي كورو يا هاي إيشك بودلان تنسل مي أمريكا يو تنسلي محو كتنسلي محو كتنسلي إيشك يو تنسلي إيشك نفتيسة أو تنسلي مركا صح نفتيسة ماذا حوينها وا تنسلي يو تنسلي نفتيسة أو تنسلي هذا قدر قدر انت نفتيسة عدك يا جحمة يو نيع ذا الرعي وعدنا ذا نفتيسة أو تنسلي انت اسم الرعي ذا عدا ذا لا ورب الله عد وحد كلك تايلة يري وليبه وليجي متنا سولين وليجي صومال الخرون وما الشيقين وكذاب نخياميه او الهي كفرتي رسول كان عليه الصلاة والسلام باري اسلوه كالك سيح الله سوتو الوحل اللي يري بينالي امدى ذا مكا مديه مركا سيرو مايو امدى ذا كمد معا قفكو هدي او سن امدى نا محمد كمد هاين معها مسلم بوحوا awaansi muxuu diin koogiyay awaantu maxay diin koogta kaasi ilaah ka sii dhiganaysa waxay ku leeyeen dalkana waa jacaylna farmaajada waa rabnaa maanta horeede ilaahayna waa aqoonsanahay haddii lay ku rooyahay inuu ilaahay waa ogahay ee baalki muxuu ahaa ee ahlunaarkii kii la oran jiray fircoonna waa aaminsan inuu ilaaha u sheegtay uu yahay aqliga alla kaa qaadiyey labadaas isma qabatay cawaano kala sar إن الضرير نتاعي قصب معنا ما سويسو لكن وها معنا سويسو إن هذا ما نكع وما كعين ضد كانوا أقو أرض يرتالو عنيف عنيف يجده هو سدي بيال يسيو وراد ضد كان يان لا يسكدرين ضد كو إني يسكد عن ضل كو إنه بربورة إن لا يسكدرو إن لا يسكو كلايا إن لا يسكو تسام تسام أدي كنا دن كو أهين أنا كنا دن يهين ضل كنا دن أهين ديننا نو أهين ضلنا وصلنا قبل بلالي لكن قف أتاجرتو وأنا أقول لك أنا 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 مركزي نقول كاس كلام سادنا بقول يا كبر سادنا نقول كاس كلام سادنا بقول يا كبر هيا يا شوكت هيا رواية شاكدي دبي جو قيحن أرمي شاكدي دبي وردتكم ولا دبي ما عواني ردتكم ولا دبي ما ها عوان يفعل توجو عقل آدمه وين اللي ذيك عقل بدن يهي ولا ذيك أدمك هذا وين وحيكون في عنتها أنت وحاسته غير سمح عليه فيري أنا يقول مركز هاي دار صعدان ردتك أرتو علي سؤال ذي واحد هذا دلوا إياه توجب أفرتن عشاء لصية أفرتن معلومات بلصية أفرتك هسوق أيكوا كشف مايان توج قفك هاجري فرحة عمره حدو واحد بس هو وادس كسر دقو أو يوم هذا سوق أتو تصبح يا سوق أفرتك عشان أنت اللي جاني فريه أسوق على كيس جبل هذا جاني كل شيء أما مري حلاية سوق وحلاية ذاك كيسة واتم والدنيا تدور ده فرماجو بببدأ سيدي سيدي الله حتى أفرتك عيش ورد ماتي وقف انقو دي لنا سيدي وشوكتو يدو سكي غرابانا دركس لأوه وحي براتي
سبعة أفرتن عشرة وما نافيو ما نافان رنت أنت السوق يكليه والله يكون فلانية بالله لكن عوان تا أيام در فيري مرك يان عوان هين يان هي عوان هين هذا ناس قط هاي رسم يان عوان هين هذا ناس قط هذا اللي شيء هذا كسوق ويل أنا وأن أت وشعلها وأبجل وهرتي أبجل حيري ميال إلى ذا هولي ميال إلى ذا ما قال وضد كأذ فرماش وطاجرة وحان دريما يا هدنا إنو كتشر روح صوماليات دمير صوماليات دنيما صوماليات وحكوك اللي فينا وأوكي فيريا تارود ماهن مريحان ماهن رير ديني ماهن وحاس ماهن ميلها صور دافكو ما قبيو معاك معاك مركا وامحي وحا صوبته أو هندا سكا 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 نصيبك انا الله يكو ابورتي اد ماله اني كو اركاي اس كدب جو اس كدب جو شاء الله يسو عدو دنبها هلا اوغادو كان هو دلكني خائن ضيع حاس كم مغلا ما والله بالله تالله انا دق قف معانك ولا يابا معانك هاي هذا انت انت سن كسو كوي انا سي بدين ايغوت نينكاسي قبيالد وحنا كوما تاجيريو وحنا كوما دي ما هي تاسو وحنا محل نولوجي دات كان هدا قف كاسا دو تشيدو بينا لا ارما دي بيني كرتا لبا لبا من بيني كرتا دو فرماتشي انو يرانو دورشي سو قلي ماي ما بيني كرتا كو هدا انو دورشي كسو تشري ما بيني كرتا وسواش الله لبا دا ما اسقبطسين كرتا هذا سقابات سيسو نبي محمد عليه الصلاة والسلام كلمة دي سي أحيد بين روه ومديدة كمد ماها حتى نفرعهم كاس مسكيل سينكرتا مسكي وحاقو وإلهي نواء غنصنا يفرعون نواء غنصنا لما ذا هو وضع أقوله إني إلا نفرعون إلهه وشكتي إله قرى حقا هنا أو الله لما ذا هو وضع أقوله بيكد كانت أمريكا تلاذو بين روه marka tirado farmaajo uu ilaan u doorasho soo gal aanu doorasho soo gali maayo odaybaan ahay afarta sanan haysta yaan la jiidin waa kalmad sooma hadana doorashan soo galay asiga beenale ma yam sooma haddii labadaas wada ogoshay marka haddii labadaas wada ogoshay seed ku ogoshay hadana hadiiska rasuulka kaleey salaatu wasalaam muslim matay muslim waa ka baxay muslim adigu salaadu adigu ku waajib hadana salaadu waa ku waajib ayaan darada ku haysta ayaan darada ku haysta salaada hadana ku waajib waa awan adduunka ku dhiban aakhirana ku dhiban qofkaas marka hadda wax lagu sii taraxtaga maray hadda dadka qaarkiis adeecsan ama ogol beenaar noocaas ah ونن أبجاله ونن أرتى أبجاله هولي ميال لا حيري ميال لا وضد كأنا أنا جا يعني واحد يجي موضة روح سافية أو صباية حضنا وأقول يا روم أقول وعلى يا كرشة أنكو قياس كرو سببته محيطات سببته أقه وحنا نجوه الرئي سجى فتو قف كان معها بين لها وحنا نجوه الرئي الرسول كان له كسي الدقي waxaan nooga horeeyay dadkaad ogeydeen soomaalida marka waxay jiraadaa markii furuq la arko furuq markii la arko waraa furkab dhuuq naqay markii la soo xasuusto dumarkii la iibsanay badii la iibsaday haddii ilaahay ku roon yahay hantidii shacabka ee la boobay soo ma imanayso inaad tiraad yaa mehebel ahaa acuudu bil taasa hebe dadka ka dhigtay diin uu rabbul ciza inuusan maalin joogin farmaajo maalin laakiin wixii soo daashaday dadkan baa dadka hebed uga dhigay yarkan waa yar abgaala isagoo abgaal ah buu haddana waxaan diday dalka ku weyn dalka baa ku weyn laakiin xigmad iyo wadaniyad inaysan meesha oolin oo jeeda wareedhe laban isgeli wadani iyo kursi ku yuurar iyo kursi oo burburin dalka oo dhan maana iskama soo galaan walaahi baan mar haddii uu ahaa maxamed siyaad bare la yiraahdo wuxuu taagnaa wax la yiraahdo dad iyo dal midna ka tegi maayo oo macnaheedu oo cadkaano wale ama ku cunay ama ku ciday farmaajo halku maraya idin sheegaya cadkaano wale ama ku cunay ama ciidda kugu aasay oo wallaahi laakiin dadka waxaa hebad uga dhigaya
أنت واحد على الشيء كيس كذا كوا كوي ناقة هوس قيوم ولي بنات ورد هي هي هذا المسلمين كل هذا هذا أنا المسلم هين ميان أذيك كوا وعدين لها لا إله إلا الله محمد رسول الله عوان وعدين يشري ما قلتها عوانتو قفكو قوانا ذي عوانتو يقول في عنتي سيدة مارتي كوان مارتي صوت كوان دينتا وربا أن دينا لأن هاي الهين ياسين عبدي يو ار رايت وعن روا امريكا كاغد دراني اوريو عبدي يا سلاهي يا بابانا حد ولادك ادا او انف انف دو او او جلاسن او مارته بايس بدل بلبلوس يو ار رايت وات Thank you very much. وان كورا فيري وحتري أنيقو وان تاجيرا قف كستا أو مدح نقدا. حدود أدو بدأ إيمسنا يو. حدي أدلك إيمسنا يو. حدي أدمرك إيمسنا يو. حدي أدلك كرسي جيسة كتش عليها إيه كرسي جيسة إلى سنة يو كرب بربرو يو ما حد مرك كو أدعي لا قف كاس. ما دلك هذا إنت علين. sababta keenaysa in yar tahay waxaan ogeyn qofka yani anigu waxaan u soo joogay briman ku bilaabay dugsi hoosan ku dhameeyay dugsi dhaxan ku dhameeyay dugsi ran ku dhameeyay shaqo qarnaan ku qabtay deganaan shadal waa wax aan rabo waxaan hadana u soo joogay burburkii dalkayga ee sababay keenay anigu kursi jacaylku waa cadownimada dalka وداني بانا هاي كرسي بانا كرسي بانا كم من تضيع دينو الرب الكعبة نسي مالا اسك سوقل وعذوغا دالكا قفكو هدي وكرسي وكم من تضيع انت هس انت سان كسوكو بايا تنسلوك النلو شيقي يا مركي تنسلوك اي دقون تكو هم تعدو هرتو انت هس انت سان اسي الدينية وتنسلي يا الحوائنه هو اسات يو تنسلي من نفتي سوء تنسلي ادقال عاد عيني قد دقي وغوي قلبت قد دقي هرشبه اللي كودي كفر قلبت كودي قلمدك او اسكو سي دي بوراحه وخل دبانده كا ايمان اي حدن ان لو وريو في لي دي بوتان كاسا واحس واحس ارغي لي مانيسا بني يعني دلكن هو دلكني رنتو هو وخي نلا او مي رنتو انا شيغنا ودنيتو ورن شيغا حكمتنا وحي دماته قفكو مركو رنتو شيغوي وحن يجبوها ما لين هو البور مش هيك تامية أوكي هذه أسك مركز سيد دقانين الدع كوريتا بهل دع قرنا وما دع وينه وانت دور تربو ترسلك نعم ما نعم ترسلك ترسلك بقي بلا ياكو ترسل زي ترسلك وترسلك ما هو هين واحد دل يوتر دلك أنا أوتر نسول سوا ما هين يضطك ما إنه يزت نسول سوا سيد أوح كهلي لها أوتر نسوله سو وين لا ما خيامة تنزل ما خيامة قرنا خيامة قرنا وتقنا تنزل سبحانك يا عادي وراح نجهل هذا يا وما أنت كقرته ولا بلا ضد أنا بين كام ملاقظ كرباس وليب اللجو لجو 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 دخن عليا والله واي وعن هالكن وقت تعسيني يا أون لا حالا تعسيدا سمعي لكن ولي وحن تعسيني يا dadkii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday hoteelkii Afriik ee mas'uuliyad darradu ku dhacday ee waliba nala yiri wad ugeydeen saddex maalmood ka qaraxyaha ku jiray magaalada waxa yaab leh qaraxyaha ku jira haddana dadkii bay laynayaan anigu waxaan isleeyahay daacad baan laga ahayn cali yaray cali dheere iyo sidigi way isugeen kooxayra cali dheere cali dheere dar socdo cali dheere oogta ha ha oo ogayo الدرجة صدقة وسكورها يعني هوش أنا واخذ قبض صديق شاك هيدي قديم أدر واسمع قبضين نمبر ون سكعة يا على الدرجة هي صدقة هوش أنا واخذ قبض صديق على الدرجة أول بارك جحسوها أو إسلام ما هين لكن مسؤول كي دلكن ولاها أو مدح وينها آها با درس صديق أول بسوي خاص وحي الدنيا فكر مرصدكم مش غيرين فكر مسلمكم مش غيرين فكر دولتكم مش غيرين قفل يغنوها كانوا أول لقعة
halkaas aan u sii daynaya yacdan sii badina oo kuwa yidhaahda cali dheer meelaha nigala soo ururiyay anaa idiin qiraya oo isna lahaayeen waxan qaraxyaha magaalada ku jira haddana dalkii dadkiibay laayeen nabad sugud baana joogtaa. saasaan lahay. intaas kadib waxaan rabaa dhammaantood ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii inuu ilaahay geeyo, wixii dhaawacmana in ilaahay booga dhayo. waxaanse ka xunahay inaan ciidamadeenna meeshiis ku leeday inuusan haddii alle idankeeda leeyahay inaan ciidamadeenni waxa ka dhinta la sheegin sida ay la-atay baan looga warrabin. markaasa waxaa naloo sheegayaa shabaab wixii meeshaas ku dhinta. kuwii diinteenna beeniyey cadowga ahaa baa noogala sheekeynaya inta ka dhinta. afar baa ka dhibatay, war ciidankeenni meeqaa ka dhibatay maa la sheego. ciidankeenni qiimaha iyo sharafta lahaa imisa dagaal ku dhibata kuwaasaa naquseeya annaga. kuwaani waa ay la-atay hal la-adeen hadday rabaan. dadkeenni shacabka ahaa meeqaa meeshaas ku dhimatay? ciidamadeenni meeqaa walad kuwaasaa naqusay? kuwaan waa doofaarra leeday waxaa loogula sheegaya afartii waa lagu faana la rabaa. waa markii ugu horeysay ee muddo hoteel inta lasoo galo lagu dhex dagaalamo oo dabeeto lagu laayo haddii lay kuroonyahay dad soomaaliyeed oo laga dhex dagaalamo waana mas-uuliyad darada maanta meesha taalla. shaqadiina waxay nagu kusoo hartay ilan waa waxaan wadani ahayn waxay kusoo hartay kursi ilaashasho iyo kursigaaso hartay shaqadii qaranka o dhan intaas isugu tagtay. handikaaba handikaabku ka liitayna waa meel wareerahayn war maxaa allow maxaa baac nagu jira wax allaal doofaar jackson a jackson raya jackson eray jackson hadiilay ku ronyahay sac jackson hadiilay ku ronyahay balka muxuu ahaa dameer jackson wixii iyo inta lasoo xeraystay abo iyo kuwa dhexda iskaga hurda orod musqusha aad haddaan gacanta laga qaban ee aan musqusha la geynin markuu musqusha doosaba dhex sii istaagin markii lasoo kaxay dhexda gurda xikmaduna waa aragteen horta shaqa shaqo waxaa laga sugaa qofka hadalkiisa ayaa laga gartaa inuu shaqeyn karin usoo shaqeyn karin war qof aniga iyo madaxweynu waxaa isku baana mataqan he waa lasoo xushano waa soo xulay waxaad u qabtaa inuu dadka ugu daraha oo uu leeyahay kaalay aniga in badan may ugu lahaydeen baalka muxuu ahay isheeg wuxuu u qabyaa cudurka muxuu ahay magaciisi waa autisma lahaydeena kambooydin ka dhashay arka ya wax aanaydu ku jira aninka unta gaalkacya tagay oraa kana muxuu yahay inta maxaar inta suusiya oraa kana maxaa sawir waa waran sawir kaalay balaaya ha ku qaadde jinni kula tegiya kii loo baahnaa waa adiga ya war kana waa waryaa kana muxuu yahay inta maxaar kula taga sawiri saas ku sufashir ma ujeeda sawir haa sawiri ma taqaana sawir haa sawir shag sawir waa waran sawir waran jinni kugu dhacaya soo kac kaalay ninka loo baahnaaba waa adiga berab ku dhibsata shaqa aaway marka qofkaas maxaarka waranka u yaqaana oo gabadhaas isa gacanta ka qaban subaxna inta musqusha maaratay adaan la geynin markuu kasoo noqda dhexda kusoo hurda xikmadiisuna ay tahay aniga madaxweyne waxaan isku fahna ma taqaanin saas ula shaqeyn karna ma taqaanin he aniga isugu waxaan ahaa jirnay maxaa baalka ii sheeg belada aha waxaan ahaa jirnay ya haye waa qodmada madaxweyne umad oo u jeedinaya haye marka ma ogtahay marka waa sheekaysana kafeen wadcaweyno waxaan ii aniga iyo madaxweynuhu waxaan iri waxaan su sheegnay inaan wax ahaa jirnay haye xagaad ka ahaa jirta wuri asaan ii war dhiilay haye asaan iri adiguna xagaad ka ahaa jirtay asa wuri waa beri haye saasaan ba isku fahan asalaamu calaykum waana iska tegin idiman wallaahi billaahi tala anu un walax dunyada haddaad u noolaato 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 dunya aragto wax un kaaya raisal wasaa ya maxamed sabri walaadan ku salaam waa la murugay mamaqajirta waa la murugay waa la murugay marka rabtigay ay lahaayeen moogtahay waa wax bela dhaafsiisan nabe waa la murugay haday abgaal ku yirahin waa xuduuddaa laga baxay anugu markaa deenta wiilka waxaa ladii shegay wiilka abgaalada ka sheekeynayo abtigay ahaaye wareedde dadkii horta wixii horoto meeshii yili dadkii waxay soo arkeen mid dumarka iibsanaya mid baddii iibsanaya mid maaratay inay ku roy moogii mid leh war wixii lagu dhiiba aaway beerka balaaya ha ku goysay sida sac la socoya jigjiga waa xorxoriyadna oo baan ayo logacali gambaruur in loo foorarsado ilaahay kayrkii iyo meesha la dhihi jiray caliyara waa kusala saxabkay
in loo foorarsado haddii ilaahay kuu roon yahay, ilaahay qeyrkii gaal buu yeelay dhexda oo bakhtiyay weliba noolay. Ee dhiman waa fiican tahay inaad soo xasuusiso walaalkay ninka la yiraahdo Cabdiqadir. Waa runtaa. Hadda maanta shir ma ka socoya meesha la yiraahdo dhuusama reeb, waxa kasoo bixi doonaan idiin sheegay. Hadaa nin weynaa ilaahay horta naga garanaya, laakiin qiyaas ahaantii inta ilaahay uu na dhaafiya xayawaanka ee caqliga ah, garashada ma garashada lo-du waa garataa inay ooman tahay, inay caw soo daaqdo ilmaheed ilma wax ka taqaanaa, caqliga ilaahay noo leli. Waxaan rabaa marka inaan xusuusiyo meesha marka laysku tago, wuxuu isku dayi dunyaa madaxweynuhu horta waxa uu ku qasay horta beesha caalamka meesha soo gashay meeshana spoiler qof walba ka cararay ma maqlaysaan. Horta waxaan idiin sheegayaa ma maqli jirtay waxbaa ka yaabiya haddii dani iyo axmed madoobe wadaniyadu xumida farmaajo iyo sidoo wax u wado iyo maxaa iga galay iyo ciidda kusta ay ka yaabeen. Marka horta waxay islaayeen waxa uu jeclaa wadankan ka haysa ku gilgila oo wax uga qaata, hadday asagay la yaaban yihin kawarar ay leeyihiin war waa waare jinni kula tekano waa waare war kore noloshuuba ku karsanayaa mandeeqe iyadoo nool buuba goosanayaa addimadii. Ilaahay ilowga ilaah rabbi iyo rasuul waa yaaban yihin, waa la yaabay baan kuri. Marka waxaa la isku dayi jiray wadaniya loo malan jiray, marka wadaniyada lagu handado iyo wallahi dalkan luminaynaa, wallahi dalkan xagga jiidaynaa, wallahi imaaraadkan dabada la gelaynaa, wallahi keen waxaasaa loogu bootayn jiray mogta inuu waxba iyaga uga daran yahay la arkay ooba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Warkan waxaa la yidhi hashayga uba socotooba kruska goosanaya waaba mandeeq waaba idinku hala wallahi waa qalayna iyo waa bareysahayna iyo wallahi ulan ku dhufahayna iyo bay ahayd waad uga hanjabayseen warkano isagoo iyadoo socoto walle iyo bille adin dhan goosanaya war waa war laga qabto. Haddaaba axmed madobe iyo danihii waxay tagay war laga qabto. Ilaahay baan ku dhaartay meesha maanta ay xaaja maraysa dad ogtihiin sababtoo ah waxa hadday qulub qanaas waa wixii shalay da anaqeen anaa yeelaya kursigaana anaa ku fadhinaya anaa wax dolaya waa bug iyo bac, bug iyo bacna waxay dhali karta waa aqaana geedaha hoostooda in laysku tago wiil sita haddii ilaahay kuu roon yahay holac inuu wiil ka daba tago oo kaa dhimay kugu dhimay, kadibna waa dal la-aan, dad la-aan, diin la-aan, dhaqan la-aan, soomaali la-aan, qaran la-aan, calan la-aan. Horaadaar ugacday meesha yarta iskaga joogtiin ay isiraahda iyaga naftikooda iyo soomaali un qaran qaranka waxa waa iskaga rireetiin horaadaar ku qabta allaqaadkan. Marka arrintaas ayada ah waa yaaba yaab ku filan, balse yaabkiina ugu weynaa khiyaanadii ugu xumayd, dhaqankii ugu xumaa, ka fiirsasho dambe oo aana layskugu dhuuman doonin, iyo dhaqano hasha marka maaragtay wiil marka hooyadii la doonayo in badan baa la miraa, in badan baa la raadiyaa. Waxaa la yidhi geel iyo dumarba waa la hidaraaca, wallaahi billahi tan la hidaraaca bay tegi doontaa shalay. Iyo maanta labada dadku waa yaaban yihin, yaa dadku waa yaaban yihin, laakiin dadka waxa hebadka ka dhigay waa wixii beri dhahood masoomra iyagoonoo dumarkii iibsanayo ilaahay qeyrkii usoo jeedayeyo, haddii ilaahay ku rojigjiga wax xorriyadna looma baahna lahaayo, haddii ilaahay ku ro hantida dadka boobayeyo. Hadda taasi hadday noo qarisay maanta indhaha la karahaya fay. Waxaan rabaa marka intaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa uu dabacsan yahay hadda meesha marka la tago. Hortan waa qarnaho wixii uu soo qaato, horta khiyaanuhu meesha la tegi doonaa, khiyaanada uu meesha la tegayna nimankii jara la wada guuraya, nimankii gaagaabnaaye meesha joogaya beesha caalamka meeshay fadhiyaan, wuxuu isku day doonaa waxa layskula dhigan yahay caqliyarada labadii guddiye ay soo magacaawdeenna waa kii diiday maxaa la yihaha sheekaas ma taqaanaa, waa sheekadii oo trubka ya ama jeeska wallahi ku hordegaa camal, isagoo haysta lix guddi oo gacan ku samaysaya oo hooyaa fadhida la yidhahdo, hooyada meesha fadhida la yidhahdo, buu haddii inay ku ron yahay si ou iyagii maaratay ugu gilgilow labadii guddi
midoobay ay soo direen iyo ninka la yihahdo Dani bay haddii lay ku roon yahay buu yidhi maya ma aqoonsani qofkan lowsaalka isagu waa mugsan tahay waddanku waa presidential ra-iisul wasaare male xukuumad kale male baarlamaan male kii hariiryaha lahaa eligii jooga muxuu samayn doonaa marka waxaa la isku dayi doonaa horta cabdi xaashi iyo ay daba godan in laila kala qaata guddiga waqooyiga oo la qeybiyo horta oo ay laba qeybsadaan oo halkaas taas lagu heshiiyo waa inta u ogolyahay ama ogolaan doono kow buula xaawo meesha la yidhahdo gado sida wax looga soo xulayo lama saadaalin karo lama garan karo lama sheegi karo balse waa inuu ogolaadaa because ma dhici karto in la yidhahdo mana macquulna maaha shay macquulna maaha ciidanka waa lagama hadlan ciidankan isagaa iskale waa sharci waa taliyaha ciidanka qalabka sida dowladda d f k iskale xaqay u leeyihiin laakiin sidaas gacantiisa uu ku saxeexay madaxweyne ninka la yihahdo axmed madoobe waa madaxweyne ilan isaga gacantiisa ma wuxuu dikaranta ku magacaaba laba sannadood labada sanno waa socotaa ma diidi kariyo laba gada waxay kamid tahay jubbaland ma diidi kariyo haddana isaga gacantiisa ku saxeexay in maamul goboleed kasta ay iyagu soo xulaan guddiga ay soo xulayaan isla markaasna xildhibaanada ay kasoo xulaan labada degmo guddigan kabood guddigu xildhibaano soo xuli doonaa meesha ujeedadu waa xildhibaanadii xildhibaanada anaa soo xulaya axmedoobo kuwa kalena igaa soo xulay adigu soo xuli maysad wax suurtagala maaha gadaan gacantaada geliyana suurtagal maaha gudoomiyeyaasha anaa magacaabaya gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaasha degmooyinka anaa magacaabaya adiguna madaxweynaad meesha ka tahay macquul maaha anoo gudoomiyeyaasheedu ii joogaan baad adigu banaankana ka joogeysaa soona xulaysaana macquul maaha waxa aan macquule banaankaad ka joogeysaa anaa soo xulayana macquul maaha iyadoo gudoomiyaasha ii joogeenan adigu ka howlgelaysaana macquul maaha waxa isagu intuu isku xirmaaga khiyaamooyinka maarata qaranka baa la galay iyo kursi ilaashada xigmadii ka qaaday soo maydaan galan waawaaye arrintaas jiq waay intaas markaa intaas yihaahdo waxaan rabaa wuxuu meesha kasoo wuxuu isku dayi doonaa soo hadda maaha waxa u haystaa soo maaha saddexdii doofaar saddexdii fatal oo ah kan galmudug iyo kan hirshabeelle iyo kan raxaweynta saddexdaa soo maaha wuxuu haystay iyo tii doofaar guuleed dabagod afar maaho tii dowladda dhexe oo guddigan ahayd shan soo maaha shantaas inuu la go-o isku day doono kuwa kale maxaa u haray marka ii sheega ama ha noqoto cidda kaleoo doorashada lasoo gelaysa cid kasta oo doorasho lasoo gelaysa xildhibaanada ka iman doona puntland kuwa ka iman doona aan idhaahdo jubbaland laba ka shan macquul ma noqone ma lagu heshiin karaa haaf ku dar oo ah in cabdi xaashi u barsiyo ilan caqli wax maaragtay ii sheeg garasho ay meeshan jiro waa rabaa wax lida walaacadkaanu ama ku cunay ama ciidda kugu aasay wixii dhacaya ha dhaceen waana ka cararaa intaasaa meesha taalla haddii ay ahaaweyso sida ratada uu raba ay ahaaweyso maxaa dhacaya haddana ma taqaanaa waayo dhahayaa waa soo baxaya xamarow imanayaa doofar faqiir baalka muxuu ahaa isha kii hariiryaha lahaa eyligii iyo imanayaa wuxuu alaabtii oo la jilaya maaratay filmaantiindiga jugnu iyo talaash iyo maxaa la dhahaa qurbaani iyo alaabtii iyada ahayd alaabtii uu ka bilaabi doonaa meesha baarlamaankaas baarlamaana meeshan jire baarlamaan maa yaala meeshan laba iyo sagaashan nin oo qada oo intoodaas yar haysta iyo inta kaleto saddex mushaar qaataa wallahi meesha joogta iyo bile saddex mushaar
kuwaas uu kala soo noqon doona kuwa marku kala soo noqon dhihi doona hooyaa fadhida haddana waa nin korisay alaabta iyadaa heedaa bilaaban doonta meeshuu la tegi doonaa baarlamaanka diiday u dhihi doona wixii haddana waa qalalaase qalalaase lagu daray oo aan dal iyo dad iyo diin midna unaxaynin oo damiirku ka ka maaratay oo waxaan damiir lahayn waxaan damiir waxa haddii ma ogtahay qofku waxaa la yidhi nin sawir kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday marka kolay anigu daar socdaalaan ahayo habeenhorena watan idiin dayriyey waxaa la yidhi maya quusaan taagan anigu nin weynaan ahay intaasaan adduunya usoo joogay dowladnimaan usoo joogay tan oo kalena anigu u aqaanaa macagmacagaa la yidhahdaa kuwa hadda ugu qaabta daranaan hadhow ugu orod badan ya kuwa hadda balaaya taageerka cawaanta hadhowna anigu geeda ayaan laysku hoostay inay biyo sii dhicin intaas kadib anigu waxaan hadalkayga kusoo koobaya oo aan dhihi lahaa oo aan farmaajo kula talin lahaa anagoo unaxaya isaga iyo dalka iyo dadkaba intay calaytaanidi oo ahayd waxa dadkii la-aanaya oo arkaynaa inaysan wax dhaqaaqayn wa arki doonaa wa arkaynaa dhahan ku haynaa keliya waxaan leeyahay wax dhaqaajin wayso dhaankii halayse wixii shalayta nagu dhacay iyo dhiig sukeeyaad subag ka dhalaashanaysaa dhadhamana ka doontaye dhaqan xumida taadaa dhagay maqashay weeye kugu dhaarshay eebeha isdhibin farmaajow shacabkana ha dhiilayn dalkeennana dalkeennana ha dhaawicin muqdishona waxau dhimin orodo orodo dadkan dhaaf ha dhisnaada qarankuy yuusan qaranka inaga dumin war arodo dadkan dhaaf ilaahay ku khalqay baan kugu dhaarshay ilaahay baa risaq kugu filan oo wax ku siiyey intaasaan kusoo koobaya yaanan sii badinay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal yar